wadooyinkii isdhexgalka oo iyo nabadda oo ay santuuqa isdhexgalku lacagtiisa bixiyey shirkad maxalliyana ay dhistay oo layihahdo Kabero. Wadooyinkii halbowlaha uu ahaa labada daraf meesha iska galaan magaaladu mid waliba dhinac bay gashaa, sida lagu soo xaqiijiyeyba laamid waliba laamigay ku dhacda waxayna ku dhammaataa dhinaca Galmudug, oo midna 30 bay ku dhacdaa midna iskuulka Cabdulaahi Ciise, midda kalena 30 kusoo dhacdaa, labadubana waxay ka yimid, saddexduban waxay ka yimaadaan dhinaca Puntland. Dadkan waxaad ka dareemi kartaa mushkiladda ay 30 sano kusoo jireen waddadan hareeraheeday ka muuqataa aasaarteedii iyo foolxumadeedii. Haatanna waxaan rajaynaynaa wanaaggan waddada bilaabatay dhisantay inuu dadka iyo deegaankaba ka muuqdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta adigu inaad xaragjarkii nasiib u yeelatay inaad nagala soo qayb gasho. Galmudug iyo Puntland waa mataano, waa walaalo, mushkilad dhexdooda ka jirtaa ma jirto. Mushkiladdii inta hasha ka bilaabata gaari jirtay maroomada iyo dhashiikayaal labada dhinac laga soo cabbiro iyo technical la soo adeegsado waa xiranta. Galmudug, Mr. Isxal iyo Mr. Sanyare, labada maayar gaalkacyo, labada gole ee xildhibaanada iyo wasiirada dowladda Galmudug iyo dowladda Puntland, marti sharafka iyo saraakiisha iyo bahda saxaafadda iyo maamulka degmada Gaalkacyo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharafiya waddadii maalmo ka hor madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo u dhagaxa dhigay, bil ka hor labada madaxweyne ay dhiidbada u aaseen labada guud ahaan dowladda Galmudug iyo dowladda Puntland, gaar ahaana labada mudug, gaar ahaana Gaalkacyo oo xudun u ahayd. Waxaa maanta guul iyo sharaf noo ah waddadii ugu horreysay markii laga reebo midda ka timaado Xamar iyo Garoowe ee isku xirta labada deegaan ee Gaalkacyo iyo labada shacab, inaan maantay xariga ka jarno oo bilaabatay mirihii nabadda, horumarka, isdhexgalka bulshada labada maamul iyo labada deegaanba ay si toosa u bilowdeen. Aana rajaynayno inta dhiman in la dhammaystiro. Soo noqodkayga dambana aan rajaynayno hadduu Alla idmo wadooyinka ay noo ballan qaadeen guddoomiyaasha iyo maayaradu inaan ayagana xariga ka jari doono maalmaha soo socdo oo ilaa 5 waddo gaarayso. Waxaan filayaa haddii dadku dhinaca qalbigana ay isku furmaan, dhinaca wadooyinka iyo horumarka iyo ay isku furmaan socodkana iyo isku socodka iyo isdhexgalkana, inay nabaddii cid celin karto iyo cid dib u celin karto iyo cid naga qasi karto aanay jiraynin hadduu Alla idmo. Aana awood u leenahay inaan iska celinno ciddii ama dibad nooga timaado ee faragelin nagu qabanayso, ama ciddii dhexdayna fidna ka abuurayso ee muddada dheer aan soo barannay iyo khibraddaasna aan u leenahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhammaan shacabka Puntland iyo Galmudug, dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, guusha iyo horumarka ka bilaabata halkan oo wada saameynayso oo wada gaarayso nabaddeeda iyo horumarkeeda. Waxaan u hambalyeynayaa labada madaxweyne iyo labada maamulba oo gartay inay laga maarmaan tahay Puntland iyo Galmudug maanta wixii ka dambeyso inay isla saan qaadaan, inay wada socdaan, inay Galmudugna ka faa'iidaysato Puntland iyo horumarkeeda iyo khibraddeeda ee Galmudug ka faa'iidaysato, Puntlandna ay ka faa'iidaysato sidoo kale dhinaca Galmudug dadaalkooda iyo firfircoonidooda iyo hawsha ay maanta bilaabeen. Waxaan u hambalyeynayaa labada maamul
قال كعيو أيقونا حقيقي الجوشي يهرو مركي أي بلابين ما راح دودو وحن آدي آد وقهم بلينا يا لبدا قدومي يا لبدا ماير وأيقو حقيق صدي أما جو آن صدي إن أي كبد دلان حالة دي أي كسب ناد مقالة قال كعيو يسيدي أي أهانجر تهوري تاريخ عسبنا أوسميان وحن إذا قهم بلينا يا جوشاس يا تاريخ داس أدمان تسمينا إنسان إن إذا كدالين إن هذا أسوأ جدًا هبينا مالين إن هذا كده بجيسان وحلا لو يكدمن وهذا ما يركنو شيء جاي وان هو بغير مدق أمره قال كعيو إن أي شرطنا دق دق ملك استوقي عارسين كران خير كنا أي كسي بديهين أو دق دق أوقارسين كران مركا مقال كمان تأيلا قال كعيو وان هو مدقوا إن أي كبدلي كران هذا جاميس خبصان إن أنا كدالين أو هبين يا مالين أي أسوأ جدًا سيدي أي أوب سمين لهايين تاريخ عسب يهرومر أي أوقد يسدان دت كودا يدل كودبا وحنبلن قادينا لبا برلمان يه لبا ده معمول با إنان إذا كلاش قاينو إذا نكور جوكتينو إذا نماذو وقت كستبا معلم كهر مدحوين الدني أي هل كان كتجي ميل كهرنا لبا ده مدحوينا جوجي كدبنا لبا ده قدوم برلمان أي يميدو معلمي لصور دافي kusugnay iyo xildhibaano si joogta ugu sugnay haddana waxaan balan qaadayna si joogta inaan idin kor joogteyn doono idina iman doono markasto nimaadana waxaan idin ka filayna mashruuc horumarineed iyo mashruuc muxuu ahaay isdhexgalka dadka iyo nabada si horumariyo ayaan idin ka filayna haddii aan la idmo madaxweynayaasha iyo masuuliyiintuna way iman doonaan markastaba markayaan la idin ka weynin wada la furaayo iyo mashruuc la furaayo iyo waxbarasho la furaayo iyo horumar horumarka bilowday inaannu istaagin oo horu socdo aad u mahadsantihiin marka la waxaan u hanbaliyeynayaa guusha iyo horumarka ay gaareen shacabka gaalkacyo iyo maamulka gaalkacyo iyo dadweynaha guud ahaaneed mudug waxaan alla uga baryaynaa sidii nabi ibraahim alayhi salaatu wasalaam أو كدعاء مركو نجح حديقي كعبضة أو يري رب اجعل هذا البلد آمنا وارزق أهله من الثمرات وحان الله أكبر ينا غير قال كعيو يغير مدقبة إنه بلد كان إلهي آمن كدقو ثمرات إيو خيرات كان إلهي أو كدقو هيدو ما أنت مالين جمعة أو بركيسان إنه إلهي نجا أقبله قدال إنه سن إلهي نوعلين أو هر النوس عتسيو إلهي جوش ما أنت بلعبتي أو نيد الغوب بلعبي oo dadku ay jecel yihiin oo dawladahoodu ay jecel yihiin inay ilaahay allah hore ugu socodsiiyo oo isan gadaal u laabanaan ku duceynayna wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh